sheegay moodobada ka galo waa soo wada waa soo wada wadada ma xireyne anaga been ma sheegna hadaan xirna xataa ma aanan dhin xirmeyn ha asagu laakiin waxa uu idin yiri ma xiraay ma weydiisan fiiri hadda warkii waxa la yiri geeri maxaa u dambeeya la yiri moogta meyd kaas la siisay saddex sano baro madaxweynuhu wuxuu ku xigay ra'iisul wasaarihiisa iska diri ma yeeli ma ma ka dhacayso toddoba daqiiqo oo ku diri I'm going to go to the house. dabcan dad badan waxay ku tuhmayaan inaad kursigiisa rabtin xasan cali qeyre oo aad raadinayseen maadaama aad isku qoondo tihiin maxaad ku ammaani kartaa laba iyo saddex iyo afar waxa ay qabatay ka tagta wax wanaagsana wallaahi niyo aniga dee waxaan kuu sheegay waxaan ma sawir ahayn waddankan wax wanaagsan ma qaban mama waxaan ma sawir ahayn oo laga dhaxlay nimankaas sharci darraa laga dhaxlay waa kuu sheegay may wanaag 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 waa positive waa kuwaas waa isoo sheegay saga sheeganaya salaam baa inaad weydiiso wax wanaag aad u kamid may wax wanaag dawladda ka kamid okay dawladda bis mid ka haaray oo odaga madaxweynaha iyo asagu waa isku mid wax waa isla lahaayeen waxa fiiri day meeshan waxa jirtaa accountability la aan ka dhacday xasan cali qeyre wuxuu u qaatay in farmaajo kursiga sadaqo kursi farmaajana wuxuu u qaatay kursiga inuuba asagu leeyahay oo loo shaqeeyo niyo dimuqraadiyaddu sidaas maaha xisaabintiya ka dhuntay maxay sameeyeen nimankaa baarlamaanka waa la gaday xildhibaano aad u badan golo nus wasiiraa laga dhigay nusna mushaaraa loo qoray guddoomkii waa lala dirinay wixii waa la kala haatiyey maxaa xumaaday accountability-gii markii dambe ayagaa iscunay moogta sida fiirifilinka kaabaladarka maarag soo dadka kalena usoo laanaa labada kaabaladara isu saaraa markii dambe ayaga bas dowladda iskula soo baxayaan labadii kaabaladar horta waxay isku soo arkeen waxay isku soo arkeen dhuusamareeb xasan cali khayre waa lagala hormaray horta bas dowladda waxaa marka dhiirigelinaysaa sidii madaxweynihii saaxiibka ahaa in saddex ra-iisul wasaare la magacaabo wasaare kale la ceyriyo saasaa dhiirigelinaysaa hadda saasa warkaa usu sugay maya anigaasagaa ka hadlay asagaa wuxuu yihi iskama bedelaya muxuu isaga bedelay su-aashaasa hal ra-iisul wasaare bis kii kale inhaara haraba hal ra-iisul wasaare fiiri hal iskamabedelaysaddexmagacaabo fiiri hal shay u dhimanaya farmaajo runa kuu sheega wixii allaale iyo wixii oo ka been sheegay oo hebelle oo hebelle waa aniga kuu sheegay waxaa u dhimanaya ra-iisul wasaarahayga iska bedeli maa asagaa iska bedelay fiiri ra-iisul wasaaraha haddaan impeachment ka keeno oo motion ka keeno oo qoraal ka keeno annagaa noo qabsa kale waa garta ra-iisul wasaaraha asagaa odagaa wuxuu yihi hal laga bixiy hal su-aala marka meesha ku jirta qaabka loo maray ridadiisa sharci ma aad mise sharci darhee maya ma in codkii u haystay oo codkii haddii codaa la geliyo horta mogta ra-iisul wasaare xukuumad in lala xisaabtamo oo isdifaacaan oo baarlamaanka ayagaa diiday ma aada fiirsan xukuumaddaa diiday xoogaa yaro oo soo dirsaday ra-iisul wasaarihii hore a meesha istaagay dooda gala hala doodaa laga waxaad taageersantaa inay sharci ahayd qaabkii loo ridaya xasan cali qeyre xukuumaddiisa farmaaja ma in proceska la maray proceska la maray proceska waa la maray okay waa gartay xukuumaddii la eriyay weli waa shaqeynaya maxaa dhacay runti waa su-aal aad muhiim u ah waaba kuu sheega waxaan ku yiri horta number one kusime xasan cali qeyre inuu ahaad ah inaan jecelnahay inaan necebnahay muhiim ah ma ahan marka hadda madaxweynihii marka wuxuu qarinaa maxiy oo dee mahdi guuleed oo xukuumaddiisa ka tirsanaa oo la dhaca xasan cali qeyre inuu yiraa igu sime dangaar buu keliyay mahdi guuleedaa meeshii loo keenay wiiloo adeer u yahay keensaday agaasinkii maxay dantaas noqon kartaa waaba kuu sheega waaba aragtabe danti gaarka ahayd shalay daraad wuxuu soo saaray guddiga adeega garsoor guddiga batrool guddiga kan wax allaale wixii u baahnaay processeska la marsiin lahaa ama ra-iisul wasaarihii uu su-aala ka qabi lahaa ama power sharing ku dhex jiray oo dhan uu bowsiyey waxaasoo dhan waa sharci darro dastuurkaa sheegay waa wax la qarinaya lakiin waxaan kuu sheegay maba la qarinba wax lama qarin waaba soo bandhige maga qarinaaba nimanka hadda niman fiiri sababta ma taqaana adinka oo idaacaddii iyo shacabka soomaaliyeed oo dhanaaba dastuurku wuxuu yahaysan fahansanayn in badan oo ka mid a dastuurka fahankiisa muhim dastuurku wuxuu yahay dastuurku wuxuu yahay qodobkan haddii dastuurku u qabo madaxweynuhu hadduu khilaafo waa gardaran waa inaan iraa haddaan marka madaxweynihi aanaan garan ama anigu aan iraahdo iraa madaxweynuhu waxaan waa ku qaldan yahay oo adigu itiraahdo walahi niyo madaxweynuhu maya kuma qaldana ama aad adigu madaxweynaha iyo annaga waxa isku keenahaya waa dastuurka
dastuurkii maalin walba inuu madaxweynuhu ku tunto asagay wax u dhibaysaa horta go hadda kor impeachment-ka looga keenay hadda kadibna in looga keeno wax diidaya ma jiraan number 2 waa qeyri dastuuriga markii lagu dhaqmo aniga ku sheegay oo hadda janaboobka ah oo dareemayso inay cabsi jirto oo dareemayso ra'iis wasaarihii hore iyo madaxweynuhu inaysan ma wada shaqayn jirin miya 3 sano bar waa ila shaqeeyaa waa jeclahay ma lahayn madaxweynuhu oo hadduu jecel yahay shuruucda waxa asaga uga keenay waay oo xilligiisa loo hadda maxaa loo keenay waxaa loo keenayaa waxa la yiri gurbaan maxaa loo tumaa habeenkii wax qarsoona ku jira qarsoodiyada meeshaas ku jirta waa sharci darro marka ra'iis wasaaraha cusub ruuxiisa yaa laga cabsanaya marka kala wareegan uu jiro oo ra'iis wasaare cusub maanaayo xukuumad cusub soo socota imida seetaan loo shaqeeyo waajibaad ayaa leh maalmeedka nolol maalmeedka bisa loo ogolaa al qabanaha waxyaabaha masiiriga ah ma qabanaha waxyaabaha masiiriga oo dastuuriga maba la qabanayo guddiga adeega garsoorka lagu sheegay waa guddi dastuuri waa duuba dastuuri waa faansana sagaal ka xubnood okay eryadii ra'iis wasaare xasan cali qeyr meeshu ka baxay saaxadda siyaasadda waxbaa nafisay waxbaa furmay marka waxaa la leeyahay madasha xisbiyada qaran dhexdeedii ayaa isku khilaafsan kiiska eryadii ra'iis wasaare xasan cali qeyre wararkii soo baxana waa isku khilaafeen sidii loo daabacay ma jirta inay madashu isku khilaaftay madaxweynaha qaran horta hogaani leedahay madaxweyne sheekh shariif hogaanka anigana xoogayeeda gudana marka dee waa iskhilaafnay aniga sheekh shariif inaan tiraa la rabaa waxaasaad isku khilaafteen laakiin yani waxa dukumentiga naga soo baxay hal shay oo la isku khilaafay ma jirin waxaa jira xildhibaano xisbigiina UPD ka tirsan oo xisbigiina ilaa madashu ka tirsan yahay war murtiyaad madashmaysa ka warhayn ma ogeyn xildhibaanadaas ayagan ka warhayn dokumentigan laga warhayn dokumentiga soo waana la sax waa dibaa laga sax adigu laftigaaga waxaa la sheegay iyo xer badan oo ku ra'ya inaadnan war saxaafadeedka habeenkaas xasan cali qeyr maalintii la diiday habeenkeeda inaadna taageersanayn maya anaaba soo saaray xogayihii guud anigaaba adaa daabacday ma jirtaa kiis kale oo ah in xubno ka tirsan madasha shir escape-ka lagu qabanayo inay ka baxeen maya xogtaas magaalada si fiican ugu jirtaa maya ma jirto dad lagu kalsoonyo madasha ka tirsanna waa ka helay maya ayaga haddaad ka wareysanaysaa laakiin aniga ma ogin ma hubtid ogtid maa ma hubtid maa ma dhicin arrintaas ma jirto maya ma dhicin waa gartay madashuna malaa'ig maaha xataa hadday hadda kale ra'yi dugnaatana malaa'ig maaha laakiin ma dhicin waxaa la leeyahay madasha laftigeedu xubnaheedii kursiga ra'iisul wasaare u hanqaltaagaya ma jiraan in xubno idinka tirsan ay kursiga madaxweyne farmaajo ka doonteen hal qof oo madasha ka mid a oo madaxweyne farmaajo la kulantay warkeeda mahay kursiga qof ka raadsadana ma ogin maya adiga laftigaaga waxaa la sheegayaa cabdiraxmaan cudwaa baraha bulshada aada ugu socota inaad kursiga ra'iisul wasaaraha doonatay oo dad badanna leeyihin cabdiraxmaan waa istaahilaa maya de maastaahilidda iyo taageerayaashayda iyo saaxiibaday iyo ahalkayga wsida lagula rabo waa gaar mase anigay farmaajo inaana wada shaqayn karin anigay farmaajo 3 sano bar waddankan joogaa habeenna horta ma wada shaqayn wax kalena maana aniga sideedaba waddankan iyo hal arrin buu ku nool yahay wax badan baa naga burburay oo khilaafaada iyo dhibaataan na dhex dhacay waxa aan heshiiska ku nahay waxay tahay 4 sanaba inay mar doorasho dhacdo madaxweynaha day 1 warkiisa waxaan ka dhadhamiyey siduu xuggu kusii joogi lahaa inuu rabo oo aan waafaqsanayn nidaamka noo qoran madaxweynaha wuxuu skate bob ka dhigtay oo wejiga kusoo dhegsaday hal qof iyo hal cod aan qabana amni lagama shaqeyn wax amniga lagama shaqeyn waa ka horeysa jidkaas afgooyana looma bixi karo midkaas balcadna looma bixi karo registration lagama shaqeyn dad kale ma qorin dowlad goboleedyadii lama hayo lacag lama hayo guddiga doorashada ka sheegay meesha uu yiri $30 million oo dollar doorashada u baahan waqti lama hayo maxay tahay sababta keenaysa inuu aniga madaxweynaha igu qanciyo maalin walba mugta aniga ma ah jidka dadkii taagan dadaa isoo dhirdo aan matala baarlamaanka u matala maxay tahay sababta keenaya inaan ugu qanco war aan u jeedo inuu veeg yahay oo ku gambasho yahay inaan leenaa doorasho qofii codaan qaban arrinkaas waxaa u deliishanaya maanaa inaad prime minister xataa haddii laga dhigaa ra'iisul wasaare la shaqeyn madaxweynaha la shaqeyn madaxweynaha iyo aniga inaan wada shaqeyn karin asina waa ogyahay anaga waa ogyahay marka taas hadda aaday isugu daalin haddii loo baahdo dul wadaag khudbadaydii nin maalin la wey saaxiibkay oo baabuurka ila waday aadcuyr war khudbadaada qalbi dhagax odaga haduu maqlaba maasaaba adiga kusoo dhaca weylin musalin si dowlad wadaag loo helo oo marxaladan maanta la joogo looga gudbo madashu ma ogoshaa inay dowladda wax ka dhisato ra'iisul wasaare su-aashaas madaxweynaha la rabaa in la weydiiyo madasha hadda wax ma haysato iyada xukunkina ma haydo ayna ma hayso laakiin haddii laidin soo bandhigo madaxweynahaad soo weydiinay madaxweynaha fursadaas hadda uma hayn adaanku hayna maya madaxweynahaad soo weydiinay anaga su-aashaas ma su-aasheenni ma madashu anaga sidaana weligeen wada hadal ma diiday haye
وأقشين واحد هذا ولقين واحد هذا ما بديه دم وروده كان لقى واحد هذا فير ملعبين ما قال عقل علينا الله جبلان ما علينا ما أنت عينا أقوى صندون ده سو مو يتهدى إنه أقوى صدي كل ملحوينكم الجار لا بكوني سقالي تبنكي هذا يكون الجار كي هذا واقب عينك واقب هذا وقت تجلس مرهبة واقرته كم الجار كي لا بكون سقالي تبنكي مركان عادي إنه ديار ده نقل إلنا ورمدا وين ونك هذا بروك صور ما دونه أزجيلان ولا مهران إنك وحبا ليشي ولا له وده كان قروي ملحوينه فرماجنا بقرتيه رواي نورستو مثلاً بقرتيه كد اسمه من لما نقوله ودن ديمقراطية ولا دورتي سبحان الله دورتي سودم بريء سبحان الله جوجا فرماجي لا دورتي ربيتانك تتكالو دورتي هل يجي ماذا ربيتانك تتك تتكي ربي كل مدو بينكوا عادي كوا نجح ولا جاي كوا غرقوا ذا مغلوي كوا البابذك أنتوا هذا وش علشان إيه قال ربي نور وسير هذا وش علشان أو مثلاً هاي هدي رئيس الوزراء سبوق ودن كلا كيانه ولا مجابه مدكروسي ما لقاش غير كلام مدحونها إن مدد لوكر بس دور شقف في عدل وابو كل شيء وضن كان حلو ذي جو حتى إن حكم دور شقف في عدل قمنا ما تاس قف تاس حق قمنا مدحونها فرما جك دم بي على قربا إنه ما أنت ديوان سقط سقط زي هذا كل شيء كه وهسق ديوان إلا قبل عبر إلا قبل عبر سقط وهذا هذا ما شلوا واحد يجي سنة الشيخ شريفي مدحونها الشيخ شركة مدلول كهلاي قف والبحوث شيء كه ديبل عتق وبصورة قلية لما ديرين ما عن صورة قلهين أو فيس ماسك وجيكم كو قرسناه سدان ربا ان ييلو قف قف كييلي مالي بس مركا يعني مدحينا وها لا ربا مدحينا وها لا قدرنا قدر نحمانكم مقم اساد الك مدحينا كا 8 فبراير وخي كدنبه وها لا ربا انو دورش غلو 8 فبراير دورش لا ربا وسببتن كولين كو شيغا ورا اني هدا كرسي ولا سوغا كيسا ولا سوغا ميد ولبو كميدنا ولا سوغا ودن كان انت نو سو هرتي ود مد فيري ادونكا بربره وحابر بريء مركب لوه شين ويا قاب قيوم كل ولا كل قريه الله خف الله هاي السنة هذا ضد بدن أو سوماليا وده ماذا في كينيا محلو أمانة كينيا وحلقين شيء قاب قيوم كل ولا كل قريه جاي أفر سنة مركب الجار شن سنة مركب الجار ولا يقانا والسعودي يارني هذي إثيوبيا هذا قال الله ساك السعودي وح كلامه نينا وحربا إنه وحي استنشى سماه وحي ها ماذا هو هنا معلن كيسة وأفورج أفورج إريتريا حرودي سبعة حرودي لا ساك هرفنيا أنا قال لك هم هنو موجي أنا قال ده الباب كحرنا ماهي ودن كان هاد الكورة هاد الكورة كل لا تنسى هنو دور شو أقوله لي وقتي إنه كده ما هتو أقول يا أنا رجنا وان شو جونا هذي لين قصي أنا دي لسه مرحب كو يلا بكسر بحي ما لو تواد وجد وآخر شيء ما دام حكومة دي دعدي دول كينا حالتنا على كوجر هالكيف كده بين دنا سلاد إيه لسه مرحب ما حوينها بريالو مجنين أنت أنسين فيري وركينا دقيسو دولتينا كلاب دولتينا وحنا سمينا وحليرا ليرشيب فورم دولت قبلي ده نجا وعجش سيسنا قار كالي شرنا وان كان قادنا أردنا عن قيسنا مذهبينه حير أنا واحد دولت قبلي ده لورت ما كان الباب مشانه حرتي الباب كيس سوق حري وقوق حري هو أركي داد كسر هذا دولت قبلي ده ديال شري مذهبينه وكم رسم رأي كشرين مذهبينه نائم أولي لا بقدر بنواصل سارين دورشده وين وقت يدو كل عاد وين اللي كيشي مدحويني وحقوق قصبنا هذه أصير رئيس وزاريس لا بدي أعرض الناس كذا وقتها هرت عبء معناها ما هي أقبلت وافقنت إنه أقبل لكن مدحويني إنه هيك أزجار مدحويني وما فقنا مدحويني دتك أسأل الربع إنه هيستو دتك إنه أودي لي دورشده لا قبنا إنه سمرها ولا قبنا وبرماجر إنه غفي أضغبته سو إن قور قور لا قلت اجتمع سو إنه الرأي كله يهمه إلا أسأل لو دورت ديجانك مد جرو ولا رم إلا قبته سو إن سعدني لا قلت اجتمع سعدني نم السلامي وحرب سؤالها الحرب هنا ويديد أديك وهذا ميديا هذي فيري دولت هذي ميديا سفر يسوي سؤالها ميديا كدينيسي سؤالها الحرب دولت هناك سجاب تسير شعب كله جيستان جرو ولا رم إلا تقول سعدني يوم دعوين فرماجنا دول سمرة بقى سوق ريدي سنة كبرة سهل رم إلا قبته وده كان هو ودن جل عنوي مركان وجل أي عليه ودن كان هوب كيسي نبديسي وعيسي أمان كيسي فرح دولتكم يجوا سواء كنوا أمي سواء أنا لجوكتا الشباب أنت صورنا نجاهستا دولة قبليديو عن ولي فهم كده اللي هي سنين وصوب بس لأننا أوقف صناعي وحرة ملحوين وعيلة وضد سكوهاي وضد كدونتا لكن ملحوين وهاي سكرسي إنه أسوق دلال أنت أفرزته وكرسي دلال ينصر متكسر ما ذن والله ليلا دون بدون غضون حل اللي ليتي تعلم محمد الحين هدنا ما أنت عند ليش ليلا سعني ما يا بني آدم بسيز زورت دليل الكاميرا ما لكن لم من ماهين وكرونا اوكي وكفهمي ارمه دورش انت انا كبحن وطن كان واي ارغا او تحين
doorashadii siin waxa kasoo shaqeysay 16kii ilaa 17kii doorashadu waxa ka dhacay wadanka waxaan rabaa horta qodobka koowaad ee xukuumadda hadaatay waa kaaga tagay iyo madaxweynaha laga rabo horta waa run run ila sheeg 2015kii janaayo wasiir laga dhiganay waxa qoray wax la yiraa wadanka qof iyo codal gala ana waxaan telefishinka fariistay February madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markaan is wareysanay February telefishinka fariistay waxaan iri wax dhici kara wadankan qof walba aqli leh waa ogyahay inaan qof iyo cod dhici karo siday u dhici lahaydna waa ka shaqeynaynaa doorasho heshiis lagu yahayna waa ka shaqeynaynaa laba jidan isla qaadnay siday u dhici lahayd waa ka shaqeynaynaa horta guddiga doorashada qaranka aanaa dhisay xukuumaddeenii aa dhistay wasaaraddeedii aa dhistay waqtigii aa la dhistay fiiri guddiga doorashooyinka qaranka oon dhisnayn waxaa noo qoray doorasho qof iyo coda yaa horeeya guddiga horeeya guddigaan dhisnay waxaan dhisnay 2014 intaan aniga xukuumadda kusoo biiray madaxweyne xasan sheekh iyo xukuumaddiisii waxay ka shaqeeyeen waxa la yidhahdo vision 2016 si loo gaara waxaa la iska rabay waxaa la yidhi shuruudahaana loo rabaa shuruudaha waxaa ka mid ahaa in la dhiso galmudug shuruudaha waxaa ka mid ahaa in hirsha koonfur galbeed la dhiso in hirshabeel la dhiso waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka qaranka la dhiso waxaa ka mid ah in guddiga xuduudaha la dhiso shuruuday lahayd shuruudihiiaan horta soo buuxinay shuruudihii markaan soo buuxinay 2015 June golaha wasiirada ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid shiriye waxaa laysla qaatay oo aragti aan keenay inaan doorasho qof iyo coda dhici karin warqaduu baarlamaanka u qoray juulaay uu baarlamaanka hortegay waa 2015 waxaan kaala hadlahay ra-iisul wasaare wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ma dhici karto model kale si looga shaqeeyo aan shaqeynayn waxaan sameynay waxa la yidhahdo national consultative forum golaha wada tashiga qaranka oo aan ahayn leadership forum national consultative forum 180 qofoodaa laysu keenay oo dowlad goboleedyada iyo civil society-ga iyo dhaqanka ka socda hoolkaasaa lagu qabtay waxaa laga shiray sidee doorashada dhacaysa u ekaan kartaa waxaa la yidhi dowlad goboleedyada halala soo tashto aniga garowaa laygu qoray ilkijiir waxaa lagu qoray baydhabo cadaado baydhabo waxaa lagu qoray wasiiro ismaaciil wasiiraa lagu qoray daataan soo aruurin dabcan aniga markaas nash anaa haystay guddiga wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha ah daatadan soo aruurinay waxaa ka soo baxday doorashada suurtagalka ah inay tahay indirect election dadka laga dhaafo from hal oday oo asagu saxiixa leh in la badiyo proposal la jiray marka dadaa 200 qabay dadaa 51 qabay dadaa 102 qabay iyo 101 aniga dadka 100 ka badan qaban ku jiray laakiin markii leadership forumka la yimid ilaa aniga wasiirka arrimaha gudahana aan reboorka soo gudbiyey duruufaha logisticada diyaaradaha waxaa la isla gartay 51 in laga dhigo maxaa la faa'iiday marka horta number one doorasho heshiis lagu yahay la keenay number two doorashadii soomaaliya 2000 waxay ka dhacday carta 2004 waxay ka dhacday emagati kenya 2008 late sheekh shariif waxay kasoo dhacday jabuuti sheekh shariif waa mahadsan yahay xukuumaddiisii doorashada waxay ka dhacday iskoola bolisiyo 2016 doorashada xildhibaanada waxay kasoo dhacday xamar jowhar cadaado garow kismaayo baydhabo hadda horta waxaa la rabay madaxweynuhu hadduu iyo xukuumaddiisi ay noo run warami lahaayeen talay tusaalaan siin karnaa masalan 6 magaalo aa la geeyey 20 magaalo ma la geyn karaa 14,000 oo qof aa ka qayb gashay 50,000 100,000 ma ka qayb geli kartaa waxaas waa wax laga doodi karo laakiin markii madaxweynuhu inta kula soo fariisto uu ku yiraahdo maya aniga doorasho qof iyo codayn waxaan ahayn ma rabo adigan marka waa inaad tiraa doorasho berbit ay noqonayso maaha ilan runta realityga waa saas doorasho haddii doorashada aad ka hadlaysid examples-ka iyo jidkii waa hayna laakiin jidkaas waxaa lagu gaari karaa run marka doorasho in directing in dhacda aad u badinaysaa aniga kursiga haddii hadda hardheere iyo hobyo iyo ahaa marka waxaa la rabaa one person one vote waa la yaqaanaa
registration ma la sameeyo security ma la sameeyo political agreement ma la sameeyo jidkaas lama qaadin ha ku daalin waa gartay een hal arin aan rabaa inaan gadaal ugu laabto oo aad dad badan u hadal hayaan een ra'iisul wasaaraha tagay aad hadda een u falanqaysay oo aad u dhaliisay shaqadiisi ra'iisul wasaaraha xasan calqeyr ma ninkaas waa tagay waa tagay een fiiri dhinacna waa ku sheegay oo baraha bulshada ayaana lagu soo kacsay dadka caaya dadka aflagaaday afkaar aan lahayn dadka afkaarta lahay oo xorta ahay oo Soomaali u hadlayna waa la diiday inay hadlaan marka fiiri abuurintu waxay qayb ka tahay waxa soo socdo lama geeyo maanta hada adiga hadli weydo waa hada adiga ra'iisul wasaarihi oo tagayad ku dhigan tahay moogta odaga waxa waxa ka wadi raba xasal qeyr saaxiibadiin wuxuu kamid ah ololihii 16 kii oo idinku jiray sawir badan oo isla fadhiisana oo shir jeer gareenay xasan iyo idinka ay ku kala harteen ma xal khare saaxiibnimada shakhsiga iyo afcaashu shaqada Soomaali madaxweynaha farmaajo aniga baad wax dhibo naga dhahay lamar soo idin lama shaqeeyay laakiin kiin kama mid laakiin aniga representative ah dadan matala xasan timkiin marka markan ka hadlay ma xal khare saaxiibana hayn waa lagu sheegay wax dhibo isku ma aanan qabin laakiin haddii waxay ahayd inta sir wasaaraha noqontaas ayuu timkiin la shaqeeyay ha ra'iisul wasaaraha markuu noqday madaxweynaha farmaajo uu shaqeynayo anaguna ma shaqeynay waa kuwa kala harteen laakiin intii koreysay idinku idin la shaqeynayo ma saaxiibaan ahayn ololihii xasshiq muxuu ka ahaa saaxiibaan ahayn ololihii xasshiq saaxiibisu ka ahaa xilka mahayn maya waa saaxiibaan ahayn madaxweynaha xasshiq la doortuu rabay taas ma wax dacwaa kama jirto taas ma hadda wax laga xisaabta maayo hadda waa mid hadda la joogo waa tahay abuurinta saxaafada laakiin dee mas-uuliyadda waxaa laga rabaa fiiri mas-uuliyadda horta madaxweynaha la doortay lama dooran xasal qeyr madaxweynaha la doortay wixii waddankan saddex sano ee barka khaldamay madaxweynaha horta loo haystaa hadda ka hor aan ka sheegay aniga dadaa wixii yiraahda madaxweynuhu ma ogeyn qalbi dhagax markii la dhiibayo hadduu ogeynaa ka daranaa waxa u jirtay oo kale dad uuba jirtaa okay si fiican laakiin infact wuu ogey si waddanka hadda xaaladda adag looga saaray madaxweynaha maxaa la gudbay ra'iisul wasaare usoo magacaabo maxaad kula tali lahay wallaahi hadda ka hor maxamed dheere aa laga sheegay aniga la tali maayo yiri aniga anaa raba in layla taliyo yiri mugti maxamed dheere cabdullahi yuusuf la taliyo uta inta la taliyo loo magacaabo diiday marka horta ni aniga iyo mugti markaad la talinay nin tala dhegaysaa inuu yahay qof ka horeysa madaxweynaha saddex sano barki aan isla soo joogno wuxuu dhegaysaa maana arag ra'iisul wasaare inuu ceyaal raba marka madaxweynuhu waxa u rabo wax u shaqeeyo isaga rabaa qof dalkan samata bixiye iyo ma iyagama muuqato asan bas ma tabi indiis ka shaqeynay ma ogar baa qof waa kare taas waa isla fahnay arrimaha waxaan soo gudbaynaa gobolka Banaadir maqaam ayaa maqaamka aan dhihin matalada ee gobolka Banaadir loo sameeyay 13 sano tir habka loo maray iyo sida u aragtaa waa fiican tahay madaxweynuhu ma saxay hadaa duu asag markuu saxiixaan ka hadlay inay fiican tahay in wanaagsan tahay maamulkaagii aad wasaaradda arrimaha gudaha inaad ka gaabiseen daliilku ma lihi maya annaga sideenaba fiiri annaga horta afar sano aan haysanin jubbaland anaga dhisay koonfur galbeedna anaga dhisay waasoo wadagalmudugna anaga dhisay oo kusoo celisay hiirshabeellana anaga dhisay annaga waxaan nihi dib hanaloo doorto gobolka Banaadir aan noo dhiman aan dhisnay dowlada goboleedaha aan dhisnay aan xoojino maamula degmooyinka aan u samayno oon hoos u dejino maamulka fiiri maamulka hadda waxuu joogaa heer garoowe heer dhuusamareeb heer baydhabo inaan hoos u dejina rabni wadajir framework waxa la yihaha wasaaradda arrimaha gudaha ay qortaa jirta oo degmada gurceel degmada cadaado degmada eyl lagu gaarsiinaya maamulka oo council loo sameynayo annaga marka shaqaa qabya noo ahayn waaba ka hadalnay mogta qabya jirta afartii sano wixii aan ku qabanay hal su-aalan weydiina afartii sano maamul maxay ugu dhisi waayeen gobolka nimankaa waa la weydiiyo su-aalaha fiiri su-aalihii la rabay nimanka la rabay in la weydiiyo four years four maamulaan dhisnay afartii sano maxay qabanayeen institution isaan kaala hadlay ma waxaan kaala hadlay dhismooyin waxaan kaala hadlay wixii waa wixii waxaa la rabaa waajib idin saaray madaxweynaha aniga niyo afar taalo
meeshaas ku dhagan iyo isbartiibadii maalmoweeda soo furay theater waxaan aynu u hayaa lamaan hadda marka aad qofka banaadir ku nool marka aad tirahdid madaxweynuhu markuu 13 sanadar idin saxiixo aan soo dhaweyna ama aan ka la raayay soo kuma arkay qof gobolka banaadir aan waxba la rabin maya maba igu xiraa madaxweynay ba hoostaan ku yiri de adigu inaad waxaan socdaa sax u aragtay inaan qad u aragtay cadeysmo oo faafisama maya gobolka banaadir inuu representative waa ku sheegay aniga maamulka u dhisay aan ku yiri war gobolka banaadir inuu is doortaan rabaa aniga aniga meesaan ku dhashay waay fiiri inuu is doorto adiga cod yeelataan rabaa waliba wasaaradda intaan joogan ka shaqeeyay fundiski wixii anaga gaabtay waxa la yiri waqti election maya caasimadana waa laga reebi lahay oo federal territory la sameyn lahay ma isteedna waa laga dhigi lahay saas ay idinku rabteen ha dowlad goboleed oo caasimadu ku dhex taalo dowlad goboleedku baarlamaan yeesho doorasho yeesho adinka dadkiina saxaab rajooga adinka ismaamushaan dhagaxdaan hadda iska qaadaysaan iyo hadii kale aad warkaysaan anaguna aan federal territory aan ku jirno hada munaasabadaas anagana lama basiin maxaan lagu xisaabinaa ninkii iga dambeeyay lama xisaab oo 4 sano haystay aniga 4-teydi waxaan ku qabtay waxaan ku tusi karaa oo de intaas hirshabeel hal sano ku aan fadhiyay 1 year aan fadhiyay waa shaqadaas aad qabatay waa abaal waa lagaaga hayaa ummada Soomaaliyeedna waa ogtahay gabagabadii aan joognaa wasiir Cabdiraxmaan inta aadan noqon wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ma jirtaa ka hor inaad madaxweyne xasan sheekh u tagtay oo aad xil aan wasiir ahayn weydiisatay xasan aniga horta muddo dheer aan saaxiibana waa la ogyahay markuu siyaasadda madaxweynaha noqday kadib xil aan ahayn wasiirka maya ma jirto aniga miyaysi jirin inaad weydiisid inuu kaa dhigo guddoomiyaha goolka banaadir ahna duqa muqdisho maya hadda wax uun iska sheeg sheekaa iyo madaxweyne saaxiib aan ahayn aan ku yiri waa afkaar badan ma jeclaad kursigaas inaad qabato aniga sideed hal arrin aan aaminsan aan ku sheegaa serviceka aadan u aaminsanahay yani aniga institution waxbarashaan kasoo shaqeeyey inaan wax ka qabtay aan aaminsanahay hadda siyaasaddan waa ku sheegay wasaaradda arrimaha gudaha mail stones la taaban kara ii yaala oo hadda aanan cidna igu inkiri karin yani waxaan aaminsanahay serviceka hadda masalan galmudug aniga waxaan u rabay siyaasadda in la qurxiyo qayb ahayd laakiin waxaan rabay biyaha waxbarashada iskoolka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka afkaaran kale yahay waxaas gobolka banaadir dabcan waaba meeshaan ku dhashay haddii hadda la ii dhiibo gobolka banaadir waa aragtay hadda laba jidaa guri aan laga soo galaa biyaad lasoo geli weydeen biyihii aan iska qaadi la'ana oo jidadkii aan nadiifsan la'ana oo wixii aan qaban la'ana wax kale maahan waa magacaabista yani aniga ma rabo qofka gobolka hadda kan guddoomiyahan bis maaha all over long ay daba socotay ninkaan bisma ku eeday yani waxaan rabaa gobolka banaadir inuu noqdo aniga shaqada hadda aan dhuusmareeb ka qabanay oo hirshabeel ka qabanay waxa ugu fiican waxay tahay madaxweynahoodu 4 sano markuu joogay inay iska bedelayaan ay doorasho aadayaan intaas inaan gobolka banaadir dadka millioniska ah oo degan u fududeeyo aan jeclaa fursadaas dabcan ma helin laakiin de markale hadaan helno waxa kursigaas kursi fiican oo wax ma aniga kursi ma aniga kursi madaxweynaha hadda u socdaa oo sii celin ma markii hore waan gaftay inaan kursiga ugu adeegto ma service ka baa ugu adeegto aad ugu caabuneed ma diidani ba laakiin hadda kan weynaa socota welcome aadan kugu mahadcelinaynaa saacad wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Udwa waa runtii si qurux badan su'aalaha uga jawaabtay waana jecelna marar kale inaan noo yeerto annaguna ku imaano wasinta dawad yeel intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Udwa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya sidoo kale Cabdiraxmaan hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya tan iyo wareysina aniga oo kale intaan dib u kulmi doono dhammaanteen bahdi goobjoog waxaan dhalinaa saasiyo nabadgelyo